ابدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيضا لو جرى جوي عيدات وفرحات لو جرى تهنية عيد كدب، وحان ربائنا كلمة يرى كوبا أنا لكن كسو جيديو انتان كلمة دا آنا أقود قلين كهر تهنية دي بان دونيا إنان مد خاصة أدرة الأستاذ شعيب آل هارون oo naga soo salaamay magaalada Burco waa muassis ama mudiir Macad al-Fath an-Namudaji oo Macad dugsi sare ah oo culimada sharciga lagu barto si guud baan ninkaasi tahniyad ugu direynaa anagoo ah ardadii ama طلاب العلمigi magaalada Nairobi inta ka soo koow waxaan rabaa inaan kelimo yar iraado oo ku saabsan nas cajiib ah oo ku yaalla kitaabkan aan gacanta ku hayo oo ah bayaan fadl cilmi salaf cala cilmi alkhalaf lilxaafid ibnu rajab alxambali raximah allahu tacaala. Xaafidkaasoo dhintay 795 wuxuu ka hadlayaa inaysan banaaneen in diinta islaamka dood laga dhigo oo qofku diinta ku doodtamo mar kasta meeshuu joogaba uu diintiisa uu ka dhigo diin dooda. Arrintaasina inay dadkii salafka ahaa iyo saxaabadii taabiciinta aad uga digeen qofkana meel khatar ay geynayso. Maxamed ibnu Jacfar oo aimadii salafka ka mida wuxuu leeyahay iyaakum walkhusumaatu fi ddiin, waxaa idinka digayaa dooda diinta, inaad diinta ku doodaan. Fa innahaa tushgilu lqalba wa turithu lnifaaq, qalbiga ayay mashquulisaa munaafiqnimona way keentaa. Sayidina Cumar ibn alcabdicaziiz oo ka mid a khulafadii muslimiinta wuxuu leeyahay idaa samicta almiraa'a fa aqsir, markaad dood maqashid gaabso buu leeyahay, oo hadalkii jooji. Wuxuu kaloo yidhi man jacala diinahu gharadan lilkhusuumaati akthara tanaqul, marka naska waa nas aad iyo aad cajiib u ah, qofka diintiisa dood ka dhigo oo wixii ilaahay baray subxaanahu wa tacaala dadka ku dhiba wuxuu badiyaa buu imaamka leeyahay warwareega. Aad bayna arrinta u badan tahay inin taalibi cilmiga amase qof aad wanaag ku garanaysay maanta meel kale ka soo jeedo oo fikir kale aaminsan, haddana soo wax yar kadib haddana dhinac kale waad ku arkaysaa qofkoon meel ku sugnaanaynin. Maxaa arrintaa keenaya? In diintiisa uu ka dhigay muxuu ahaayo dood iyo qajajacba arrintaas sabab u ah. Alimaam ibnu Rajab alxambali raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka waramaya dhaqankii dadkii salafka ahaa wuxuu yidhi ina asaabiqiina can cilmin waqafuu wabibasarin naafidin qad kafuu wahum aqwaa cala albaxthi low baxathuu wakalaamu salafi fi hada almacnaa kathiirun jidan buu leeyahay. Wuxuu yidhi dadkii hore oo salafka ah ayagoo cilmi leh bay cilmi ku istaageen oo shayga soo ayagoo cilmi u leh bay gaabsanayaan, ayagoo aragti dheer u leh bay adana isqabtaan, haddii baxthi iyo in wax la baaro ay noqotana dadka uga dheereeyaan buu yidhi. Isagoo sii wada imaam ibnu Rajab wuxuu leeyahay waqad futina kathiirun min almutaakhiriina bihada, in badan oo dadka dambe ka mid ah waxaa lagu fitneeyey dooda inay masaa'il ay dadka hore aqoonin oo dhaqankii saxaabadii taabiciinta aan ahayn intay cusboonaysiiyaan haddana dadka ku imtixaanaan oo ku doodaan. Wadannuu anna man kathura kalaamuhu wa jidaaluhu wa khisaamuhu fii masaa'il addiin fa huwa aclam miman laysa kadalik, waxayna u maleeyeen buu yidhi qofka hadalkiisa uu bato doodiisa masaa'isha diinta uu ka doodayo ay badato inuu ka aqoon badan yahay qofkaan aadka u hadal badnayn. Wa haada jahlun maxdun wandur ilaa akaabiri asaxaabati wa culamaa'ihim ka abi bakrin wa cumara wa caliyin wa mucaad wa bni mascuud wa zayd ibni thaabit kayfa kaanuu, wuxuu yidhi arrintaasi waa jahli iska cad,
waxaad fiirisaa buu yidhi saxaabadii waaweynaa sida abubakar asidiiq, cumar ibn alkhaaab, cali bin abi aalib, mucaad ibnu jabal, cabdillaahi ibnu mascuud, zayd ibnu thaabit, say ahaayeen buu yidhi. Hadalkooda wuxuu yidhi wuxuu ka yara hadalkii cabdillaahi ibnu cabaas, wahum aclamu minhu, ayagaana ka cilmi badnaa cabdillaahi ibnu cabaas. Cabdillaahi ibnu cabaas oo isagana saxaabi ah, markii loo fiiriyo saxaabada kale asagaa ka hadal badnaa oo ka riwaayo badnaa oo ka masaa'il tafriic badnaa, laakiin iminkaa horaa ka aqoon badnaa. Arrintaasina arrin muxuu ahay saxaabiga naqsi iyo mataqaana meel oga dhac ma aha, bal wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey allahuma faqihu fi ddiin wacalimhu taawiil, turjumaan alqur'aanna waa loo yaqiinay. Sidaas oo kaleeto sheekhu wuxuu yidhi wakadalika kalaamu taabiciin aktharu min kalaami saxaaba, hadalka taabiciinta waa ka badan yahay hadalkii saxaabada. Saxaabadana ka aqoon badan taabiciinta. Taabicu taabiciin, taabiciinta kuwii kusii xigay ayagana hadalkooda wuxuu ka badan yahay taabiciinta. Wataabicuuna aclamu minhum, taabiciintana ka aqoon badan buu yidhi. Markaasuu hadal cajiiba ku gebagabeeye, wuxuu yidhi falaysa alcilmu bikathrati alriwaaya walaa bikathrati almaqaal walaakinahu nuurun yuqdafu fi lqalb fayafhamu bihi alcabdu alxaqa wayumayizu bihi baynahu wa bayna albaatil wayucabbaru can dhalika bicibaaraatin wajiizatin muxasalati lilmaqaasid. Wuxuu yidhi cilmigu ma ahan riwaayada fara badan, qofka inuu wax fara badan soo ururiyo, cilmi badan iyo asaaniid fara badan inuu soo arursado ma aha, oo macnaha arrintaa laguma qiimeynayo. Walaa bikathrati almaqaal, oraah fara badan iyo hadal fara badanna qofka cilmigiisa laguma qiimeeyo. Laakiin wuxuu yidhi cilmigu waa nuur ilaahay uu ku tuuro qofka qalbigiisa, uuna ku fahmayo xaqa, uu ilaahay subxaana wa tacaala ku fahansiinayo xaqa, wuxuuna cilmigaas ku kala soocayaa xaq iyo baatil, waxaana arrintaasi lagu gutaa buu yidhi ereya ka kooban oo maqsadkii iyo dantii oofinaya. Marka gunaanadka kelimadda waxaa weeyaan diintaada ha ka dhigin saaxa iyo muxuu ahaay furun dood ha ka dhigin. Haddii arrintaasi ay kuu badato oo masaa'il kasta oo diini ah aad adoo cilmigaada amase fahmadaada tala saaranay aad soo dhex gashid, waxaa u dhowdahay sida cumar ibn alkhaaab, cumar ibn cabdilcaziiz uu yidhi akthara tanaqul, tanaqul kuu badbadiya, marba madhab cusub baad arkaysaa. Maanta waxaa arkaa isagoo shiica difaacayo, waadam waxaa arkaysaa ayagoo dad muxuu ahaayey mulxidiina difaacayo, waadam waxaa arkaysaa soo meel kale ka dhacay. Maxaa keenaya? Diintiisii buu xeendaab u yeelin, wuxuu ka dhigay mid iska furan. Kelmadaas baan doonayay inaan muxuu ahaaye la wadaago bulshada. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.